faahfaahin ayaa ka soo ifbaxaysa shirkadda SKA ee lagu wareejiyay garoonka diyaaradaha Dancad ee magaalada Muqdisho. shirkadaasi waxaa la xaqiijiyay in ay dhidibada u taageen ciidamo ka tirsanaa dawladaha Mareykanka iyo Ingiriiska. Dubai ay fadhigeedu yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku barata wadanka Ingiriiska ayaa dabagal ku sameeyay shirkadaasi oo waliba soo ogaaday xaqiiq la xiriirta waxqabadkeeda. waxay kaloo hadda wadaan baaris kale oo shirkadaasi ku aadan oo goordhow warbixino ay ka soo saari doonaan. haddaba sawiro dheeraad ah ayaa shirkadaasi laga helay, hase yeeshee markaan aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka dhuuxa warbixin dheer oo ku saabsan shirkadaasi iyo waxqabadkeeda iyo wax dalka Soomaaliya u joogto iyo faa'iidada shirkadaasi iyadoo ay heli karto iyo khasaaraha shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan. warbixintaasina waxaa diyaariyay arday Soomaaliyeed oo wax ku barta wadanka Ingiriiska. shirkadda SKA waa shirkad ka mid ah shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay ee ganacsiga ka sameeya wadamada ay dhibaatadu ka jirto ee ay adag tahay in shirkadaha caadiga ah ay ka howlgalaan. shirkadan oo ay milkiyadeedu leeyihiin rag hore u soo ahaan jiray ciidan ayaa waxa ay ka howlgashaa wadamada sida Iraq, Afghanistan iyo Soomaaliya oo ay hadda ka howl bilowday. haddaba baaritaano horudhac ah oo ay sameeyeen arday Soomaaliyeed oo wax ka barata jaamacadaha wadanka Ingiriiska ayaa qaybta ugu horeysa waxa ay ku falanqeeyeen saameynta uu heshiiskan ku yeelan karo suuqa airline business Soomaaliya. baaritaanada oo qabyo ah ayaa lagu xaqiijiyay waxyaabaha la xiriira shirkadan oo ay ka qabanayso dalka Soomaaliya gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay hadda la wareegtay. shirkadda SKA waxa ay qabanaysaa shaqooyinkan sida adeegga rakaabka iyo xamuulka, maamulka garoonka oo ay la wareegayso, ammaanka garoonka oo ay iyadu maamulayso, ka ganacsiga shidaalka oo aysan kala cadayn inuu yahay shidaalka dayuuradaha oo keliya iyo shidaalka dhex eegaaga dhulkeena Soomaaliya. adeegga xamuulka ee cargo waxa ay qabanayso shirkadan waxa uu ku cad yahay heshiiska ay shirkadu kula wareegtay garoonka, isagoo heshiiskaasi tibaaxaya in shirkada la siinayo dhul ay ka dhisato xafiis iyo kayd shidaal. adeegga shirkadu ay bixinayso ayaa dadka aan aqoonta fog u lahayn faa'iido doonka danaha ku salaysan ee shirkadaha shisheeyaha ah waxaa u muuqan karta faa'iido kooban oo ay ka heli karaan shirkadan, sida inay kor u qaado tayada adeegga ay u qabato rakaabka iyo sidoo kale in shirkadu ay u saamaxdo dayuuradaha in ay sidii hore si ka dhaqso badan ku dejiyaan kuna raraan xamuulka ay keenaan ee isugu jira rakaabka iyo cargo. dhanka kale marka aad ka eegto heshiiska shirkadan SKA waxa ay noqonaysaa tan kaliya ee bixinayso dhammaan adeegga garoonka, waxaana arrintan ka dhalanaysa waxa loo yaqaan monopoly power, kaasoo u saamaxaya shirkadda SKA in ay kordhiso lacagta laga qaado shirkadaha diyuuradaha ee isticmaala adeegeeda, taasi oo keenaysa tilaabooyin isxigxiga oo ku bilaabanaya shirkadaha diyaaraduhu in ay kor u qaadaan sicirka tikidhada iyagoo magdhow uga dhigaya qarashka xagga airboortka uga soo kordhay, taasoo keeni karta inuu hoos u dhac ku yimaado tirada dadkii safri jiray. tani waxa ay dhalin kartaa in ay shirkaduhu u guraan garoomada maxalliga ah ee dalka leeyahay, adeegooduna ka jaban yahay kan caalamiga ah ee Muqdisho. sida haddii xaalku noqdo shirkadda SKA waxaa soo wajahaya hoos u dhac ku yimaada dakhliga garoonka ka soo gali jiray maadaama ay shirkadihii diyaaraduhu ay ka guureen. waxaana arrintan ay keenaysaa in shirkadda SKA ay raadiso fursad ganacsi oo buuxin karta booskii ay baneeyeen shirkadaha diyuuradaha Soomaalidu. tani waxa ay shirkadda SKA u bidhaaminaysaa in ay bilowdo shirkad diyuuradeed oo cusub maadaama ay hadda leeyihiin diyuurado ka shaqeeya Iraq iyo wadamo kale. isku soo wada duuduub oo haddii ay sida aan saadaalinay ee wax u dhacaan waxaa dhici doonta tartan xagga qiimaha tikidhada ah oo dhexmara shirkadan cusub iyo shirkadihii hore u jiri jiray ee Soomaaliyeed. waxaana xusid mudan in ay shirkadda SKA ay awoodi doonto in ay qiimaha tikidhada geyso meel aad u hooseeya iyadoo ka faa'iideysanaysa masaafada garoonka u jiro magaalada iyo adeegga ay diyuuraduhu u baahan yihiin
oo ay isla shirkadu bixinayso taasoo siinaysa waxa loo yaqaano competitive advantage dhalinyarada jaamacadaha ka dhigta dalka ingiriiska ee xogtaan helay waxa ay saadaaliyeen arrintan in ay caga dhigan doonto ale idankii marka shirkadaha Soomaalidu ay lumiyaan qaybta ay ku leeyihiin ganacsiga aan kor ku soo xusnay taasi oo u saamixi doonta airline-ka cusub ee shirkadda SKA inay qiimaha tigidhada kor u qaado maadaama ay awoodii la tartamaysay meesha ka baxday waxaana xaqiiqo ah shirkado badan oo ka baxsan shirkadda SKA oo shisheeye ah uu soo jiidan doono ganacsiga Soomaaliya ee ay majalaha u hayso xaaladda ammaan darro ee ka jirta dalka haddaba heshiiskani goorma la saxiixay heshiiskan ayaa la saxiixay 2 jeer kadib markii ay xubnaha xagga dawladda su'aal ka keeneen qodobo ku qornaa sida dekada oo ka mid ahayd meelaha ay shirkadu la wareegayso iyo lacag horumaris ahayd oo la sheegay inay dawladdu qaadatay oo ay booskeeda ku qorneed XXXXX taasi oo uu codsaday wasiirka maaliyaddu in la cadeeyo waxaa kaloo wax la yaabo ah sida ka muuqata warqad uu qoray 12 bisha 10 sanadkii 2010 wasiirka maaliyadda kadib saxiixa heshiiska koowaad in uu ka dhawaajiyay in ilaa 4 arrimood la bedelo mooyaane aanan heshiiska la aqbali karin balse waxaa cajiib ah in heshiiska oo ay weli arrimihii uu ka cabanayay uu haddana saxiixay taasoo arrinta ka dhigayso in si uun loo qanciyay heshiiska hore waxaa saxiixay maareeyihii hore ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada maxamuud sheekh cali halka uu markhaati ahaan hoosta uga saxiixay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharma Arke taariikhdu marka ay ahayd 28kii bishii 6 sanadii 2010 haddaba warqadda wasiirka maaliyadda kadib ayaa isla heshiiskii oo laga saaray dekada waxaa lagu soo qoray $1 milyan oo dollar laguna sheegay in ay dawladdu horumaris u qaadatay taasoo sida wasiirku uu cadeeyay aanan ku dhicin khasnada dawladda heshiiska dambe waxaa xagga dawladda u saxiixay isla maareeyaha hay-adda duulista halka uu booskii ra'iisul wasaarihii hore uu u saxiixay wasiirka maaliyadda master xalan taariikhdu marka ay ahayd 31 bishii 10 sanadii 2010 aynu soo dhaafnay inkastoo heshiiskani dhammaantii yahay mid xasaasi ah oo ay danta ummaddu ku yar tahay haddana waxaa xusid mudan in heshiiskii ugu horeeyay ee labada dhinac saxiixeen uu sheegayo in shirkadda SK lagu wareejiyay eeraboorada Soomaaliya waxaana la adeegsaday ereyga Somali Airports halkii laga dhihi lahaa eeraboorka aadan cadde ama Muqdisho Airport qoraalkan sida uu u qoran yahay marka loo eego waxa uu u saamaxayaa shirkadda SKA in ay sharci ahaan ka howlgeli karto eeraboorada Soomaaliya dhammaantood marka dawladdu ay fursad u hesho inay la wareegto goobaha hadda ka maqan marka loo soo laabto heshiiskan oo mar labaad la qoray arrintan waa la xeeladeeyay waxaana la adeegsaday oraahdan SKA waxa ay dawladdu sharci u siisay inay maamusho garoonka Muqdisho iyo garoon kasta oo ku yaala Soomaaliya mustaqbalkana lagu heshiiyo SKA shall be given exclusive right to manage Somalis Mogadishu Airport and any other Somalis airport that may be agreed in the future. haddaba dawladdii heshiiskan saxiixday iyadoo og waxa ka dhalan kara oo dhibaato ah way u sahlan tahay in ay ku dhiirato shirkadda SKA in ay u sharciyeyso la wareegista garoomada waddanka oo dhan marka laga hadlayo heshiis waxaa lagu yaqaanaa in qodob kasta la qeexo oo la cadeeyo lagana ilaaliyo eritibaaxaya wax mugdi oo ku jiro haddaba isla qodobka waxa uu sheegayaa shaqada ay shirkadu qabanayso iyadoo liiska ugu dambeeya lagu soo xiray ereyga wax kasta oo shaqo ah oo airportka ka soo baxa haddaba waxa aanan hadda la aqoon ee laga yaabo inay soo baxaan maxay noqon karaan marka hore Allah ayaa yaqaan laakiin waxa aad la wada socotaan in airportada Soomaaliya ay dib u dhiskooda badanaa caawiyaan wadamada deeqaha bixiya taasoo qandaraasyada lagu dhisayo ay badanaa ku soo dhacaan cidii markaa airportka gacanta ku haysa waxa uu qodobkaasi ka dhigan yahay inaanay shirkadda sina wax ku dhaafin waxa kale oo uu qodobkani sheegayaa in la siiyo shirkadda SK dhul airportka gudihiisa ah oo ay ka dhisato xero kam ay ka samaysato keed shidaal ayna ka dhisato xafiisyo 2 in ay shirkadu shidaalka keeni karto waddanka taasoo uu heshiisku ka gaabsaday inuu cadeeyo inuu ku egyahay shidaalka dayuuradaha oo kaliya iyo in kale 3 in wax kasta oo ay shirkadu la soo degto
aanan laga qaadi karin dhammaan lacagaha laga qaado alaabaha waddanka la soo geliyo meeshay doonaanba dekadda ama eeraboorka ha ka soo degaan. haddaba waxaa cajiib ah in shirkad ganacsi ah oo ajnabi ah oo u timid waddanka inay faa'iido ka hesho laga dhaafo qarashka adeega ee laga qaado cid kasta oo alaab la soo degta oo ay ku jiraan ganacsatada Soomaaliyeed. waxaana taasi ka dhalan kara in ganacsatada Soomaaliyeed ciriiri galaan maadaama ay shirkadu SK alaabteeda canshuur dhaaf ku imaanayso waddanka. TFG will assist and support SKA in any available waivers such as VAT, customs clearance, taxes, special permits and others. qodobka saddexaad ee heshiiska ayaan ku soo qaaday